soo dhawaada warka habeenimo caleensida media, fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeen ay talaada soo galayso qodobo xasaasi ay noo soo socdo, fadlan nala joog. Wasiirka maaliyadda oo la amray in wax qarash ah laga bixin karin khasnada dowladda isla markaasina loo soo diray ra-iisul wasaare gumeel gaarka ah ee Mahdi Guuleed isla markaasina la kulmay wasiir Bayle. Tan iyo markii baarlamaanka codka kalsoonida kala laabteen ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre waxaa amar adag ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo amrayay in khasnada dowladda gaar ahaan wasaaradda maaliyadda laga bixin karin wax lacag ahay. Amarkaasi oo uu fuliyay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Bayle isla markaasina uu adkeynaya amarkaasi, waxaa amarkaasi sidoo kale sii adkeeyey maanta sii hayaha xilka ra-iisul wasaare Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo kormeer ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda, kuna adkeeyey wasiir Bayle in wax qarash ahay aan laga bixi karin khasnada wasaaradda maaliyadda ilaa amar dambe ayaa lagu yiri. Master Guuleed ayaa kulan wada jir ahay la qaatay wasiirka maaliyadda ku-xigeen nidaysa agaasimayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda, isagoona ku wargeliyey amarka ka soo baxay madaxweynaha ee xayiraadda khasnada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintani ayaa u muuqata mid xafiiska madaxweynaha uu ugu hortagayo in xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre uu ku colaadinayo islamarkaasina gebi ahaanba wasiirada xataa ay marnaba wax ka qaadan karin. Dhaqan ahaan dowladaha Soomaaliya soo maray mar walba oo xukunka laga qaado ra-iisul wasaare ama guddoonka baarlamaanka iyo xilliyada kala guurka ahi waxaa dhacda in xanibaad la saaro khasnada dowladda islamarkaasina aan la doonaynin in nin kasta sidoo ro wax u fasho. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ayaa soo dhaweeyey in khasnada dowladda ay wasiirada ku tagtay falaan islamarkaasina gebi ahaanba khasnada ay faarujiyaan. Hase ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaana la ogeen qorshahaasi inuu ugu dal leeyahay ra-iisul wasaare Qeyre kuna xumeynayo maadaama shaqaalaha xafiisyada iyo wax badan oo lacag lagu leeyahay ay jiraan islamarkaasina saxiixa madaxweynaha Farmaajo oo keliyaha ayaa soconaya. Dhinaca kale, Soomaali ra-iisul wasaare noocee ah ayay u baahan tahay qorshe xasaasi ayaa lasoo bandhigay kadib markii sabtidii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarehii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee loo diraya madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan ra-iisul wasaaraha cusub ee usoo magacaabayo. Aqoonyahano iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa tilmaamay in loo baahan yahay isbeddel dhanka xukuumadda ahi taas oo loo wajahayo qaab ka duwan qaababkii hore ee loo soo dhisi jiray xukuumaddii soo martay dalka. Haddaba ra-iisul wasaare noocee ah ayay xilligan u baahan tahay Soomaaliya? Professor Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed isla markaasina si aad ah ula socdo xaaladda dalka ayaa qaba in Soomaaliya ay xilligani u baahan tahay ra-iisul wasaare aqoon leh, waayo arag ah, isla markaasina wax ka yaqaano nidaamka dowladnimada. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha uu soo xulayo uu noqdo mid daljoog ahi oo la socdo xaaladda waddanka waxna ku bartay. Professor Daqare ayaa sidoo kale intaasi ku diray in xitaa loo baahan yahay in golaha wasiirada ay noqdaan siyaasiyiin xog ogaal ahay isla markaana aan ka bixinin dalka. Waxaan ku talinayaa in ra-iisul wasaaraha lasoo xuli doono kow inuu noqdo qof aqoonyahan ahi, laba inuu noqdo qof ku soo shaqeeyey nidaamka dowladnimada waxna ku soo bartay gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena xubnaha golaha wasiirada waxaan uga fadhinaa in laga soo dhex qabto siyaasiyiinta xog ogaal ahay ee dalka jooga, ayuu yiri Professor Daqare. Sabtidii ayay ahayd markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre kadib markii ay codka kalsoonida kala noqday ilaa 107 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa si kumeel gaar ay xilkaasi ugu magacaabay inuu sii hayo Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa haatan looga fadhiyaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub kadib go'aankii golaha shacabka, isla markaasina aan la ogeyn ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabi doono. Dhinaca kale, qadkii internetka Soomaaliya oo dib u soo laabtay iyo khasaare hantiyeed oo ka dhashay waxaa saacado ka hor dib u soo laabtay internetkii Soomaaliya inteeda badan ka maqnaa ka badan 24 saacadood, waxaana si weyn looga dareemay gudaha Soomaaliya gaar ahaan caasimadda. Ma cadda sababta rasmiga ka dambeysa inuu go'o xarigaasi, balse waxaa jira warar sheegaya in markab ganacsi uu jaray, waxaana jirtay hadalhayn ku saabsan in arrimaha siyaasadda ay dowladda Soomaaliya u joojisay, balse wasiirka boostada iyo isgaarsiinta oo arrintaasi beeniyey. Si kastaba ha ahaatee, wa idaacadaha magaalada Muqdisho ayaa saaka waxay ay tabiyeen shirkadaha internetka caalamiga ah ayaa qaarkood ka hadlay, isla markaasina sheegay internetka Soomaaliya qeybaha koonfurta Soomaaliya in arrimo siyaasadeed loo jaray, hase ahaatee boosaaso iyo meelaha kale adduunka ay wanaagsan yihiin.
qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in internetka uu muhiim ugu yahay waxyaabo badan sida waxbarashada, shaqooyinka gaarka ah iyo arrimo badan, isla markaasina intii uu maqnaa ay si weyn u dareemeen. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa ku tilmaamay dhacdadani musiibo weyn oo Soomaaliya kasoo gaartay, ilaa iyo hadda khasaaro dhan in ka badan 130 milyan oo dollar ayaa la khasaaray, ayuu yiri. Waxa uu sheegay in xarkaha ama fiilooyinka la hagaajiyey isla markaasina ay adeegyada dib u soo laaban doonaan, siduu sheegay. Sida ku cad warbixinta 2014-kii soo saareen ururka isgaarsiinta caalamiga ah ee 1.6% oo keliya ayaa isticmaala internetka. Si kastaba ha ahaatee, wararka qaar ayaa waxaa la leeyahay fila Soomaaliya iyo dowladda nabad iyo nolol arrimo siyaasadeed ayay u jartay isla markaasina aan la ogeyn sababta ka dambeysay. Si kastaba ha ahaatee, internetkii ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada u soo laabtay. Madaxweyne qoorqoor oo soo gaaray magaalada Muqdisho ujeedka ka dambeysay safarkiisa, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya maadaama madaxweynaha uu madax ka ahaa shirkii dhuusamare ku dhexmaray. Si kastaba haatee, dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin madaxweyne farmaajo uu ku kalsoon yahay islamarkaasina kursiga beesha haweeye ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre laga tuuro in loo dhiibo, islamarkaasina qoorqoor oo asigana madaxweyne qof kale ugu magacaabo galmudug. Si kastaba haatee, warkaasi lama huba, laakiin wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya sababta u yimid magaalada Muqdisho. Madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari qoorqoor ayaa goordhood magaalada Muqdisho kasoo soo gaaray safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada ee galmudug, islamarkaasina in muddo halkaas uu ku sugnaa. Qoorqoor ayaa safarkiisa kusoo aaday 2 maalmood kadib markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaare xukuumadda Xasan Cali Kheyre, oo ay saaxiibo dhow ahaayeen isla markaasina wasiir ku-xigeen uu ka ahaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, isla markaasina xilligii dhuusamareed ay saaxiibo dhow wada ahaayeen. Safarka qoorqoor ayaa lagu waramayaa inuu la xiriiro 2 arrin oo mid ay tahay xaalad cusub oo kusoo korortay siyaasadda dalka iyo sidii uu madaxweyne farmaajo uga hadli lahaa isbeddelka dhacay, iyo in uusan saameyn ku yeelanin shirka loo ballansan yahay 15 Agoosto inuu dhex maro guddiga ka socda dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Intaasi kadib ayaa sida ay wararka qaar sheegayaan la filayaa in madaxweyne qoorqoor uu arrimo caafimaad u aado dalka Turkiga, oo sida wararka qaar ay sheegayaan. Kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa loo arkaa inay dabarjab ku tahay yadidiiladii laga qabay shirkii kusoo dhammaaday dhuusamareeb, iyadoo loo ballansanaa wejiga saddexaad ee shirkaasi si meel la isugu dhigo nooca doorasho ee dalka ka dhacayso, balse ay arrintaasi u muuqato muddo kororsi fila Soomaaliya u qorshaysay inay ku fashiliso shirka loo ballansan yahay, isla markaasina arrintaasi aan marnaba laga yeeli doonin. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo haddii uu marka baaqdo shirka dhuusamareeb, waxaa halkaasi hubaal noqonaysa in madaxweyne farmaajo uu doonayo in uu xilka kororsado. Hase ahaatee, maamul goboleedyada ayaaba taas ka yeeli doonin, waxaaba kasii daray mucaaradka madaxtooyada fila Soomaaliya u dhow, isla markaasina aan marnaba ka yeeli doonin. Dhinaca kale, Soomaaliya oo Turkiga u hambalyeysay arrin dalalka carabta qaar ay ku dhaliileen, dowladda Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda, iyadoo ugu hambalyeysay furitaankii masjidka weyn Hagia Sophia oo horey u ahaa madxaf ku yaala magaalada Istanbul. Masjidkaasi ayaa furitaankiisa muran badan dhaliyey oo dowladaha reer galbeedka iyo kuwa carabta ee Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horreeyaan ay ku dhaliileen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya waxay u hambalyeynaysaa guud ahaan dunida muslimka ah, gaar ahaan shacabka walaalaheena Turkiga, qaadashada go'aanka ah in dib loogu celiyo xaruntiisii hore ee masjidka ayaa ku soo qortay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Soomaaliya barteeda Twitterka ahi. Masjidka Suufiya ayaa waxaa markii ugu horreysay dhisay boqortooyadii Byzantine qarnigii 6aad ee miladiga, balse waxaa markii dambe masjidka ka dhigay Cusmaaniyiinta oo sanadkii 1453 qabsaday maantana ah magaalada Istanbul. Masjidka Suufiya waxay kaniisad ahaan jirtay ilaa 1916-kii sanado ilaa laga qabsaday magaalada Istanbul, waxaana masaajid ahaan jirtay laga soo bilaabo 1453 ilaa 1934, ku dhawaad 500 oo sano. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa loo bedelay madxaf 86 sano. Mid ka mid ah dhismayaasha taariikhda ah ee sida weyn loo booqdo ee ay leedahay dalxiisayaasha gudaha iyo kuwa caalamkaba ahi, masjidka Suufiya waxaa lagu daray liiska dhaxalka dunida la wada aqoonsan yahay ee diiwaanka UNESCO sanadkii 1985, waqtigaasi oo aheyd madxaf. Maxkamadda Turkiga ayaa baabi'isay qaraarkii golaha wasiirada xukuumaddii jirtay 1934, taasoo u beddeshay
suufiya madxaf taasoo waddada u xaaraysa in mar kale loo isticmaalo masjid kadib 86 sano kadib. Dowladda reer galbeedka ah ee ugu horreeya Mareykanka ayaa si caro leh ugu hadlay mowqifka masjidka mar kale loogu beddelay. Suufiya waxayna madaxweynaha Turkiga ay ku eedeeyeen inuu meel uga dhacay diimaha dadka ay aaminsan yihiin, halka dunida Islaamka qaar ay si weyn loogu soo dhaweeyey, inkastoo dowladda Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay ku dhaliileen arrintaasi Turkiga.